gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Ahmed Yasiin Sheekh Cali Anyaanle ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Djibouti isagoo tilmaamay gudoomiyuhu dawladda Soomaaliya ee ku gaftay waddanka Djibouti markaana 30 sanadood oo u dambeeyay ay dawladda Djibouti ay garab taagnayd maamulka Soomaaliya gudoomiye Ahmed Yasiin oo hadalkan ka jeediyay xaflad lagu taageeray madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Djibouti in la gaaray xilligii uu Soomaaliya ilaan dhankeeda soo eeg lahaa fariinta labaad ee aan u diray dawladda Soomaaliya iyo siyaasi reer Kenya oo aan dhageystay isagoo ka hadlaya arintan maalmahan taagnay horta anagu Soomaaliland hadaan nahay waxaan muddo badan la yaabnay madaxda Soomaaliyeed ee nala fahmina in Soomaaliland dal jira oo caalamka kamida oo aqoonsi haysta hadii ay noqoto inay dal Soomaaliyeed ku jirto sidaa madaxda nala fahmina baanu la yaabanayn waxa sayaabka yaabkiisana ugu noqotay dalka Eritrea oo Djibouti dhulka haysta inama Djiboutiyaano oo reer Djibouti oo inama Soomaaliyeed ah waxna laayo waxna haysta ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay walaalbay u arkeen Ismaaciil Umar Geelle la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelad hayayba inuu dul dhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana maanta cadow bay warkeen nasiib darada dhacday muxuu ila fahmi inaan anigu kordhaysa oo geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dan oo aynu ii arkay ninkan ka filayay ee aan la yaabanaa haddii kii 20-ka sano dhisayay uu yidhi maanta waa cadowgaygii wuxuu yidhi mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaariye mana saaradaad iga xigtaa nebiyadii goystay gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho soo qaadatay waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geelle in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugeen haddii loogu jawaabay dee annagu quusanayba inaanu sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo Soomaali u soo kordhaya inaan Soomaaliland tahay dee kii 20-ka sano waday bay halkaa dhigayaan waxaan la yaabay nin siyaasi oo reer Kenya oo Soomaaliyo Faarax Macalin la yidhaah ayaa wuxuu yidhi waxa Ismaaciil weligiiba hortaagan yahay in qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto dee waxaan garan lahay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay cidda doondoonaysa sharaftii Soomaaliyeed waan garan waayay uu sababeeyay ninkaasi markuu sabab u sameynayay inuu Ismaaciil Cumar Geelle hortaagan yahay qarannimada Soomaaliyeed wuxuu yidhi waxay saaxiib dhow ahaayeen Malle Seenaawi Malle Seenaawina markii dhimashadiisi aan ka hadlay wasiirro Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyay xog aan ka helay waxay yidhaahdeen Ismaaciil wuxuu yidhi muxuu sidoo ugu galayaa ninka hogaamiyaha weyn ee dhintay Faarax Macalin bal ilaah baan idinku dhaarshay waxaad u fiirsataan ninka ku qiimeynaya in Ismaaciil Cumar Geelle qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay Mallas buu saaxiib lahaa Mallas wuxuu ahaa nin Itoobiya madaxweyne ka ah danaha Itoobiya iyo Djibouti ka dhexeeya intay leegihiin waa ogtihiin inay laba hogaamiye oo aragti fog yihiin caalamkao dhan baa labadaba ka barqaati kacaya arrintaasi sababayntaasi ilma afar jirihi ma sameeyo riirso ninka noocaas waxaana daba la yaabanahay mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeenood waa dad Soomaaliyeed oo waxa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaah waa dad Soomaaliyeed oo jinsigooda wax ka sheegi mayno laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Djibouti lixdankii dowladnimo dhan baanu geyno reer ogoy qaldan waayo baana la yidhi 20-kii sane iyo 25-kii sane u dambeeyey nafiya maalba waxaad madaxweyne dul dhigtay in qarannimada Soomaaliyeed soo noqoto haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood afawarqi noqday waxaad ku shubaysaynaa hal bacaad lagu lisay noqdayo nacab iyo cadow lagugu maahmaahayo gabaygii mudane madaxweyne anu madaxweyne abti baan oo gabadh samaroona ilaan dhashay abti on behalf of Somaliland people anoo magaca ummadda reer Soomaaliland oo dhan ku hadlaya oo mar abti kule
marna adeer kule marna hadaan doono seed kule waxaan leeyahay soddon sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysana inaad Soomaali wax tarto waa meel u baahan inaad wax tarto markaan qarannimadayda ka hadalno waxaanu nidhaa Jabuuti baan weheel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo Soomaali badbaadi maanta u baahanta god baa lagu riday inay ka soo baxdaan la doonin haddii Soomaaliland dowlad noqoto Ismaaciil iyo Jabuuti baa garab bay ku siinayo heel labaad bay u noqon waa raayiga aan qabneen dan Soomaaliyeed u arkayno dowladnimada Soomaaliland marse haddii walaal Ismaaciil uu abti ama Abaalkii noqday nin ku xiga naxliga ka gala ay halkaan marayso cod dheer abti waxaan ku leeyahay soo bayd inaga Ilaahay iskeen baday Soomaaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay is baday inaga laba dowladood ah inaga daris ah inaga tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaariga ku socda iyo ka laashka yar ku socda Soomaaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula jooga tan dhulka ka qaad tan dhulka ka qaad oo boorka ka jafo abti soo bayr soo bayr soo bayr mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo shacabweynaha reer Jabuuti waayo araggiina iyo rug cadaagiina lama helo waa dhif eh nin waayo aragnimo intaa leeg leh dal halkaa ka soo qaado halkaa marinaya hadduu idinka aqbalay isagoo toddobaatan jira inuu idin shaqeeyo ilaahay ugu mahadnaqo dib u doorto wadmaasantii wasalaamu calaykum hadalka axmed yaasiin sheekh cali ayaale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda soomaaliya ay ku eedeysay dowladda jabuuti in aanay si dhexdhexaadnimo ah u qaadin xurgufti iyo khilaafkii ka dhexeeyey waddamada soomaaliya iyo kenya kusoo dhawaada border mills waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la iswaydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacana ay ka heli doonaan saamileyda shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa saami dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay